kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba waa 12-ka bisha koowaad ama maalintii ugu dambeysay bisha January sanada 2022-ka meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay soo dhowaada kuna soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ka soo qaadanayno nuxurka ama nuxurka waraysi uu telefishinka afka wayaanaha amaba afka tigreega ku hadla ee dimsi wayaane uu la yeeshay madaxweynihii hore ee deegaanka tigreega Debretsion Gabra Mikael kaasi oo haatan isagu duurka ku jira sheegayna in uu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn magaalada Maqale ee xarunta maamulka tigreega halkaasi oo uu sheegay in uu ka hoggaaminayo dagaalka ka socda deegaanka tigreega haddaba madaxweynihii hore ee maamulka tigreega ee ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya xididada u siibtay ayaa muddo ku dhawaad 2 bilood ah waxa markii ugu horeysay uu wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka ku hadla afka maamulkii hore ee tigreega ama dimsi wayaane lagu magacaabo waxaana uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka tigreega iyo sidoo kale dagaalka faraha lagaga gubtay ee ka socda guud ahaanba deegaanka tigreega waxa uu sheegay sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday deegaanka tigreega iyo weliba khasaaraha ka dhashay dhinacyo badan ayaana sidoo kale uu kaga hadlay khasaarahaasi isaga oo soo qaatay tusaalayaal kala duwan marka laga yimaado sida guud ee uga hadlay xaaladda dagaalka waxa weerar dhinaca afka ah uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale dalkaasi Eritrea waxaana soo koobaynaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado nuxurka khudbadiisa amaba waraysigaasi uu la yeeshay telefishinka lagu magacaabo dimsi wayaane amaba codka kacaanka haddaba madaxweynihii hore ee deegaanka tigreega Debretsion Gabra Mikael haatanna isagu hoggaaminaya dagaalka ka socda deegaanka tigreega ayaa waxa uu sheegay in lagu soo qaaday weerar culus oo la doonayay gabi ahaanba in lagu cidhibtiro shacabka ama dadweynaha tigreega waxaana uu ku dooday in weerarka lagu soo qaaday deegaanka tigreega uusan ahayn mid la doonayay in xididada loogu siibo oo keliya maamulkii kooxda TPLF waxaana uu sheegay in weerarku uu ahaa mid qorshaysan oo ay ka wada shaqeeyeen wax uu ugu yeeray cadowga soo jireenka ah ee dadka tigreega kuwaasi oo doonayay in ay xasuuq arxandarro ah u geystaan dadka tigreega sida uu sheegayna uba geystay xasuuq loogula kacay amaba xasuuqa ka dhana dadka birimageedada ah ee isugu jira dumarka iyo weliba caruurta iyo waayeelka kuwaasi oo uu sheegay in si arxandarro ah loogu xasuuqay magaalooyinka iyo weliba miyiga deegaanka tigreega waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu soo qaaday ay si adag isaga caabiyeen balse ay bedeleen istaraatiijiyadii dagaalka haatanna qorshuhu uu yahay mid dagaalkii deegaanka tigreega waji kale u sameeyay isaga oo ku dooday in hadda dagaalka tigreegu uu yahay mid bilow ah ama marxalad bilow ah ku jira dhinacaasna waxa uu ku dooday in deegaanka tigreega iyo weliba jabhadda TPLF haatan ay si mugle u wadaan dagaalka ka dhanka cadowga deegaanka tigreega waa sida uu hadalka u dhigay waxaana uu sheegay in waqti yar kadib ay gabi ahaanba la wareegi doonaan deegaanka tigreega ayna dib u soo celin doonaan gobonimada iyo sharaftii shacabka tigreega waxa uu ku dooday in dagaalku haatan uu ka socdo goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka dowladda dalkaasi Eritrea waxa uu sheegay in 4 dowladood oo waaweyn ay ku soo qaadeen deegaankiisa weerar cir iyo dhul ah kaasi oo uu sheegay in aanay suurtagal noqonin in ay u babac dhigaan sidaas daraadeedna ay qaateen istaraatiijiyad cusub oo ay cadowga ku wiiqayaan isaga oo dhinaca kalena sheegay in dadka tigreega ahi haatan ay gaareen guulo wax ku ool ah Debretsion Gabra Mikael marka laga yimaado warbixinta dhinaca dagaalka waxa uu sheegay tirada dadka ay dileen ciidamadii ku soo duulay deegaanka tigreegu in ay 19,000 gaarayso waxaana uu sheegay
in shacabka tigreegu ay ku xukumeen yihiin haatan dil ay ku xukumeen dowladaha daliska la ah iyo waliba cadawyo kale oo uu sheegay in ay bannaanka kaga soo duuleen waxaase wacad uu ku maray in qof tigre uusan meel bannaan ku dhiman doonin ee ay ku dhiman doonaan goobaha dagaalka iyaga oo xoreysanaya deegaankooda waxaana shacabka tigreega uu ku baraarujiyey in ay sii laba jibaaraan weerarka iyo weliba gulufka dagaal ee lagu wiiqaya awoodda cadowga isaga oo sheegay inay iyaguna noqon doonaan waa t b l f ee hogaamin horkacda shacabka tigreega una horkacda goobaha dabka uu ka shidan yahay si ay cadowga halkaasi ugu ciqaabaan waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu ku faanay in shacabka tigreegu ay yihiin kuwa aan marnaba cabsanin geeridana aan ka warwareegin ayna noqon doonaan deegaanka tigreegu meel isu bedesha xabaalaha cadowga deegaanka tigreega waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaadhay shacabka uusan ahayn mid la qiyaasi karo boobka bililiqada dilka barakicinta iyo xasuuqa arxandarada ah ee lagu hayo shacabka tigreega ayuu sheegay in uu yahay mid ay horey u soo mareen dadka tigreegu horeyna ay cadowgii sidan oo kale u gelayay ay cagta u marayeen ugu dambayntana weliba wakhti kooban ayuu ku hanjabay in ay ku guulaysan doonaan amaba ay cadowgooda ku soo afjari doonaan mar uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed ah ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in abiy axmed iyo weliba dadka haatan etoobiya ka taliya aysan garanayninba amabase ayna aqooninba waxa ay yihiin dadka tigreega iyo kooxda t b l f abiy axmed ayuu sheegay in uu yahay qof jaahil ka ah taariikhda deegaanka tigreega iyo weliba dadka tigreega abiy axmed cidda aan nahay ma fahmi karo mana baran karo mana aqoon karo waxaan annagu nahay dad mabda' leh ayuu yidhi sidaasi daraaddeed abiy axmed ra-iisul wasaaraha dalkaasi etoobiya ma aha qof garan kara amaba fahmi kara mabaadi'da iyo aragtida aan xambaarsannahay ayuu ku dooday sidaasi daraaddeedna isaga iyo kuwa usoo hiiliyey waxa ay haystaan ayuu yidhi maalmo koobanna oo ay ku sii dhaqdhaqaaqi karaan balse shacabka tigreega iyo weliba jabhadda t b l f ayuu sheegay in ay gudan doonto waajibaadkooda ayna qaadi doonaan tallaabooyin ay ku ciqaabayaan kooxaha kala duwan ee iyagu isu soo bahaystay xasuuqa dadka tigreega waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare abiy axmed aqoon la-aanta iyo weliba jahliga ka haysta taariikhda deegaanka tigreega ay ku xambaartay ficilada foosha xun ee uu cadowgii soo jireenka ahaa ee dadka etoobiyaanka ah iyo weliba dadka tigreega ah uu usoo kaxaystay dhulkii uu isagu xukumayey amaba uu maamulka ka ahaa sidaasi daraaddeedna waxa uu muujiyey in haatan la gaadhay xilligii ay ka hoos bixi lahaayeen dalka etoobiya waxa uu yidhi waxaan u dagaalamaynaa xuquuqda iyo xaqa annagu aan leenahay lagama yaabana marnabana in nala gumaysto amaba aan jilbaha u dhigno si naloo addoonsado taa beddelkeeda qof kasta oo tigree ah waxaanu leenahay waxaad haysataa hal option kaasi oo ah in aad dhimato una dhimato difaaca dhulkaaga iyo sharaftaada waxa uu xasuusiyey dadka tigreega taariikhdii ay soo mareen iyo weliba waxa uu ugu yeedhay haliyeeyada iyo geesiyadii tigreega baaqigoodii oo iyaguna haatan furimaha ku jira waxa uu sheegay in marxalada adag ay wajihi doonaan haatanna ay soo mareen qaybihii ugu adkaa ee dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka tigreega waxaana uu niyadda ugu qaboojiyey dadka tigreega in saacadda uu hadlayo wixii ka bilowda ay iyagu yeelan doonaan gacan sarraynta amaba goobaha dagaalka ay noqon doonaan iyagu kuwa ku gacan sarreeya waxa uu xaqiijiyey amaba uu sheegay in 48 saace lasoo dhaafay ay dhaceen yacni dagaaladii ugu cuslaa amaba ugu waaweynaa ee dhex maray ciidamada ka socda dalalka etoobiya iyo eritriya iyo weliba deegaanka axmaarada iyo ciidanka maamulka tigreega waa sida uu hadalka u dhigay waxaana uu sheegay hub iyo saanad milatari oo badan in ay kala wareegeen ciidamada milatariga etoobiya dowladda federaalka ah ee dalka etoobiya ayaase dhankeeda waxa ay soo bandhigtay amaba ay bannaanka soo dhigtay hub culus oo ay sheegtay in laga qabtay
ama ba ay ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya kula wareegeen saacadihii ama 24-kii saac ee la soo dhaafay dagaal khilaaf oo ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega kaasi oo ay sheegeen in uu dhexmaray ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidankii maamulka kooxda TPLF hubka iyo sanadda military ee dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay soo bandhigtay ayaa waxa uu muujinayaa wali in kooxdi TPLF ay leedahay cudud military ayna si weyn wali uga dagaalamayso deegaanka Tigreega hubka ayaa waxa uu ku raraa gaadiid kala duwan iyo sidoo kale agabyo amaba hub badan oo yaala meel buura dhexdood ah oo santuuqyo tira badan oo rastaysan ay dawladdu sheegtay in waxa ka buuxay ay yihiin hub lagala wareegay kooxda TPLF halka kooxda TPLFna ay iyadu dhankeeda sheeganayso in ay la wareegtay hub iyo waliba saanad military oo xoog leh oo ay ka mid yihiin gaadiidka dagaalka waa sida ay sheegeen isku soo wada duubay dhinaca kalena sargaal amaba kornaylkii hoggaaminayay gudahaana ciidamada ama aan idhaahda generaalkii hoggaaminayay ciidamada dalkaasi Eritrea ee ku sugan deegaanka Tigreega ayaa isagana dawladda dalkaasi Eritrea ay xaqiijisay in uu ku baxay gudaha deegaanka Tigreega balse dawladda dalkaasi Eritrea waxa ay sheegtay in sargaalkaasi uu u dhintay xanuunka lagu magacaabo koronaha ama COVID-19 ka waa sida dawladdu ay sheegtay waxa lagu magacaabayay General Girme Gabrayasus wax noocaas ayaan jeclahay in lagu magacaabayo waxana uu dhintay laba maalmood ka hor ma aanay sheegin dawladda Eritrea goobta uu kaga dhintay deegaanka Tigreega balse waxa ay sheegtay in halkaas isaga oo ku sugan uu u dhintay xanuunka loo yaqaan koronaha arimahan oo dhan ayaa waxa ay muujinayaan in wali uu socdo dagaal kharaad oo u dhaxeeya ciidanka dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidamada taageeraya iyo waliba kooxdi TPLF oo iyadu haatan u muuqata in ay mar kale wado carcar iyo waliba dagaalo culus oo ay ku qaadayso goobaha dagaalka maalin ka hor ayaa sida aanu horey u sheegnay kulan ay yeesheen saraakiisha dalkaasi Eritrea ee hoggaaminaya ciidanka ku sugan gudaha deegaanka Tigreegu waxa ay sheegeen in aanay ka baxaynin deegaanka Tigreega iyaga oo joogitaankooda sabab uga dhigay in ayna dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidanka kaga sugan deegaanka Tigreegu iska caabin karin amaba ay haatan aanay awoodin in ay iska difaacaan kooxda TPLF sidaas daraadeedna ay waajib tahay iyagu in ay sii joogaan deegaanka Tigreega ayna halkaasi kula sii dagaalamaan kooxda TPLF inkasta oo dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya aanay si rasmi ah uga hadlin warkaasi laga soo sheegay saraakiisha sare ee ciidanka militariga dalkaasi Eritrea ayaa haddana waxa muuqata marka la fiiriyo guulaha kala duwan ee mid waliba ay dhinaceeda u sheeganeyso in xaaladu ay tahay mid aan lagu kala adkaanin ee dhinacyadu wali ay hardamayaan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan ba waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada waa kowga ama 10-ka bisha koobaad maalinkii ugu dambeysay bisha January sanada 2020 ama 2021 aan idhaahdo ama 2021 haddii aan idin dulmaro bar hadda warbixinta madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega ayaa muddo ku dhawaad 2 bilood ama tan iyo intii laga eriyay magaalada Maqale waxa uu bixiyay wareysigii ugu dheeraa ee uu siiyay warbaahinta waxana wareysi la yeeshay telefishinka lagu magacaabo Dimsi Wayane oo ku hadla codka kooxda TPLF waxa uu ka hadlay in ay wadaan dagaalo ay kula jiraan ciidamada dalka Eritrea iyo waliba ciidanka dalka Itoobiya waxana uu sheegay dagaalku haatan in uu bilow yahay amaba uu galay marxalad culus ama marxalad cusub oo bilow ah oo sida uu hadalka u dhigay ay ku baadi goobayaan xaqa iyo waliba xuquuqda dadka Tigreega waxa uu muujiyay in aanay Tigree haatan wixii ka dambeeya isu diyaarinaynin amaba ay isu diyaarinayso Tigree haatan wixii ka dambeeya sidii ay u maamulan lahayd amaba ay u noqon lahayd dal Itoobiya inteeda kale ka madax bannaan isaga oo sheegay inaanay jirin sabab dadka Tigreegu ay wax Itoobiya la yiraahdo uga sii mid noqdaan iyada oo loo soo kaashaday 4 dowladood oo sida uu sheegay iyagu ka hawlgalay deegaanka Tigreega cagtana mariyay ciidankii kooxda TPLF waxa uu sheegay
in khasaare ba'an loo geystay dadka Tigreega ah, waa sida uu hadalka u dhigay 10,000 oo qofna ay dhinteen, isagoo oo dhinaca kale sheegay in shacabka Tigreegu ay haystaan hal option oo kaliya, optionkaasi oo ah in iyaga oo ku sii jeeda amaba goobaha dabku uu ka shidan yahay ku sugan oo ka dagaalamaya ay dhintaan balse aanay bananaanada ku dhimanin. Isaguna waxa uu sheegay in uu u horkacayo dadka Tigreega goobta uu holacu ka baxayo oo ah goobaha ay ku hardamayaan ciidamada kala duwan ee ku wada sugan deegaanka Tigreega. Waxa uu ugu baaqay shacabka Tigreega in ay noqdaan kuwa difaaca sharaftii ay horay u lahaan jireen awowyaashood. Dhinaca kale, dalka Eritrea ayuu sheegay in ciidamadoodu aanay ka bixi doonin deegaanka Tigreega ee lagu diri doono gudaha deegaanka Tigreega, isaga oo sheegay in ay la mid noqon doonaan ciidamadii Talyaaniga ee horay ugu soo duulay dalka Itoobiya amaba boqortooyadii dalkaasi Itoobiya, waxaana uu ku faanay in ay ka gaadheen guulo waaweyn oo taariikhi ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayuu ku sheegay mid aan aqooninba amaba aan la soconin dadka Tigreega iyo waxa ay yihiin, isaga oo dhinaca kalena ay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba tan Eritrea ay sheeganayaan guulo ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay. Dowladda Eritreana jeneraalkii hoggaaminaya ciidamadooda ku sugan gudaha deegaanka Tigreega oo jeneraal Girme Gebreyesus lagu sheegay ayay sheegeen in uu u dhintay xanuunka loo yaqaano koronaha amaba maxaan ku yahdaa COVID-19, balse Ilaahay ayaa xaal oga. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Inta aynu isugu imaanayno warbixinaha xigaa ee ku saabsan guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika, waxaana idinku dhaafayaa amaba inta aanan idin dhaafin waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaana jeclahay bal haddii ay suuragal ii noqoto commentiyada ama dareenkiina kolba kuwa macquulka ah in aan soo qaato. Waan gartay TPLF mar hore ayay sheegeen in aanay isdhiibaynin. Waxa uu ahaa inaa Sayid Cabdulla Xasan Saan jeclahay Jaamac Galad weriye reer Jubbaland, waxaanay weriye Soomaaliyeed ee ma ihi weriye xaafad gaara. Meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow soo dhowaada. Intaasi ayaan jeclahay in aan ku soo afjaro amaba haddii wax yaraan fiiriyo Firdowsa waxa ay tidhi soo kuwi lahaa madaxweynihii waan dilay. Madaxweyneyaasha ayaa kala ah waxa ay sheegeen inay ku hareereysan yihiin waan dilay way dhaheen, laakiin hadda ugu dambeyntii isaga ayaa hadlay. Waxay laakiin marar kala duwan sheegeen in ay ku gadaaman yihiin oo weliba ay kula hadlayaan maxaan ku yidhaahdaa cod baahiyayaal si ay isu dhiibaan isaga iyo ciidanka la socdaba. Axmara ayaa iyada naftirkeedu haatan waxa ay wadaa olole aad muddo inay ku taageeraysaba maxaan ku dhahaa dadka Tigreega ee iyagu ay xasuuqeen. Mar kale ayaa waxa uu yidhi Axmaaro iyo Tigrey maxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin Axmaaro iyo Tigre waa laba cadow balse midna waa cadow siyaasi ah oo marxalad ku eka, waa aniga aragtinayda midna waa cadow rasmiya oo uu leeyahay Geeska Afrika oo dhan, ma aha Soomaali oo keliya, dhammaan bulshooyinka Geeska Afrika oo dhan cadow ay leeyihiin ayaan anigu u arkaa oo weliba rasmiya ama cadow soo jireena ama cadow istaraatiiji ah oo aanay jirin marxalad gaar ah oo maxaan ku idhaahdaa cadaawadoodu ay ku salaysan tahay, balse Tigreega cadaawadoodu waxay ahayd cadaawad siyaasiya oo ku salaysan xukun iyo awood ku dagaalan. Taasina waxaan filayaa yacni bini aadanka oo dhan waa sunnatul maaragtaayto sunnatul xayaa in bini aadanku ay ku dagaalamaan awoodda oo ay maaragtaayto waxyaalo badan ay u huraan. Laakiin sida ayna Axmaarad u ogoleyn qof bariga Afrika jooga oo ayaga aan ahayn in uu maaragtaayto ama madaxa qaada ama neefsada, ma ahayn Tigreegu, waa aniga aragtidayda. Maxaan ku yidhaahdaayto qof kastaana aragti buu leeyahay. Marka ninkii ka aaminsan inay nasteex yihiin labadaasi midkoodna nasteex ma aha, waa laba cadow, laakiin waa cadow siyaasiya oo waqtigu keenay oo cadow xukun ah iyo cadow istaraatiiji ah. Yacni cadow inta aad joogtaanba aad cadow tihiin. Tigree Soomaalidu 7-8 sano unbay baratay, 7-20 sanana waxaan filayaa way isku daba dhammaatay. Haatanna iyaga ayaa lafahoodii maxaan ku yidhaahdaayto la baxsan la. Wixii aan khalday naf iyo shaydaan ayaan u daynayaa, wixii aan saxayna Ilaahay ayaa ku mahadsan.
وقالت حسن ومركلة إذن كودا فياتن إيو اسمغل أرق دمبي وحان إذن ليا هاي ساحبيال نبدي إيو